Assalamu alaikum walaalaha qaaliga ee kusoo dhawaada channelkayga Maria Cooking and Beauty. Fadlan haday tahay markii kugu horeysay aad channelka soo booqato, subscribe ka saar, like, comment, sina share gare. Hore hadaan ola joogtay, waa mahadsan tahay like iyo inaad fikirkaaga nala soo wadaagto. Midna waha iloobin, sina share gare. Mar walba ne xusuusnaa inaad aad gambaleelka aad furato si aad mar walba nala socoto. Asaxaabta qaaliga ah, horey haddaad iga barateen, aad Maria uga barateen cuntooyin, maanta waxay idin wadaa Somali Shidney. Somali Shidney waa bisbaas lala dhacay, aad iyo aad looga qayliyay, maasha Allah. Cunta socodsiiya ilaa wala dhihi karaabo. Somali Shidney, asaxaabta kusoo dhawaada, waa bisbaas aad diyaarsan, ma aragtay aad ka heli doonto. Waa bisbaas lagu soo diyaariyo, waa bisbaas aan kusoo diyaariyay. Haddaad tahay dadka bilaa bisbaaska cuntada aan cuni karin, kana waxsada in uu bisbaaska tunto ama bisbaaska uu banaanka kasoo iibsado, waxaasoo dhan waa lagaa ma aragtay. Waxaasoo dhan aniga ma aragtay, maxaa la dhahaa, hool yari kusuubiyay. Hawshaas dhan aniga ma aragtay dudka ku saartay. Waxaan ku soo saaray Somali Shidney aad u macaan oo aad ka heli doonto qiimo macquul ah, insha Allah. Nambarka aad igala soo xiriiri kartiinne hoos ayaan idinkugu soo qorayaa. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, Somali Shidney waa hubaal. Qofkii mar cuno inuu mar labaad iyo mar saddexaad soo raadinayo, waxaan idin leeyahay, ha lagu soo yaaca Somali Shidney.